قار كمدة غرب جوجا سومالي لأن كنول مجال هذا ليفربول يعرق إنجليزكا يا مانتا أقرب عاف ما ذو سقط راق قلب يده ويسو غارسيي أسبتال كجودة دق مدة أوج وكاترسون قبل كسرار مناسبة ده لوريتنا يدي غلاسي عاف ما ذا أي واحد غرب جوكا هاي سدواها وزارة ده عاف ما ذا كقبل كسرار أقسمها أسبتال كمجال هذا أوج يسدوا كل حبنا كمدة غرب جوجا كصادق أي أقرب يده سي عاف ما ذا أسيع عثمان حسن يكنسي جامع دعاء عليه وكمدة ها هبلها محسنين تها هي كصادق أي أقرب يده عاف ما ذا aya faafayn ka bixiyay yaaga kan caafimaad ee ugu deeqan isbitaalka guud ee degmada oog halkan waxaanu aniga oo ka socda anaga iyo inaan tan aasiya oo ka soconaa jaaliyada Labibuur ee Soomaaliland marka Soomaaliland ee rag iyo dumar baan isku jirnaa filaya laakiin dumar baan u badanahay salaam waxaan ku dhahday in anaga oo maalkan maanta alaab halkan qalabkan ku wareejineyna isbitaalka oog aadiyad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan aan soo dhaweeyseen iminkii aad imigana waxaan idinku wareejinaynaa alaabta qalabka isbitaalka dawooyinka iyo qalabka agaasimaha iyo baan ku wareejinaynaa tiimkiisa gudooma alaabta anaga oo ka socona magaalada Labibuur la yiraahdo alaabtan qalabkan soo yibinay oo keenay waxaan doonaynaa inaan ku wareejino Sayid Cali iyo tiimkiisa isdiiwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Haaji Cabdi agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Oog engineer Dr. Sayid Cali Cabdi Ismaaciil iyo masuuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa qorbojooga Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Liverpool oo mahadnaqay deeqdaasi daawada iyo agabka isugu jirta ay soo gaarsiyeen isbitaalka guud ee degmada Oog kaas oo tilmaameen in si weyn loogu baahnaa farxad weyn baynoo tahay maanta in ay soo gaaraan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyin hooyooyinka degan magaalada Liverpool arriga ingiriiska agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida isbitaalka farxad weyn baynoo tahay waxaan ku mahadcelinaynaa in agabkan soo gaarsiisan waxa ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin sababulay oo kharashaad yar oo ay ururiyeen in maanta waxa weeyaan waxtarinta leeg oo maxaan ku raadaa in aga filaado waxa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaaba ciidanka hooyooyinku markii ay programkan abaabulayeen dabcan waan wada hadalay intaan wada xiriirinay waxa xusid mudan in mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan in aan u baahanahay inaan iibiyo choice-ka aniga ayaa la siinayay waqti bay qaadatay kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyay agabkan caafimaad oo ay waxa weeyaan aniga choice-kayga ah dalabka aniga u dhiibayay hooyoyinkuna markaa way iibinayaan oo waxaan mahadcelinaynaa waxaan leenahay waad baa mahadsantiin jasaakumullaah khayran jasaak halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen isbitaalka runtii day wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee isbitaal shaqeeyo shaqaal baaxad weyn buu qabtaa ballaaran ee uu isbitaalku qabto anaga runtii waqtiyo farabadan waxa weeyaan sabab badan oo la soo dabaalanay isbitaalku sidoo kale sidoo idin sheegay day wuxuu ku bilaabmay xaalad adag maantana alxamdulillaah rabbil caalamiin waa aragtaan oo day isbitaalka shaqeynaya baahida ugu badan ee dabcan aan ku biiskareynay agabka aad noo keenteen wuxuu ahaa wixii markaa anaga nagu taagnaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii u dambeysay aad noo timaadaan insha Allah waan soo dhaweynaynaa oo kuma santiin imaan shiihiina wayna farxad gelinaysaa in waxa weeyaan aan motivation aanana helo aniga iyo waxa weeyaan tiimka caafimaadka ee halkan jooga oo runtii aanan waxa weeyaan waxaan ku tilmaamaa aanan garan karin waa tiim hard worker waa tiimka waxa weeyaan shaqada baaxadda inta la qabta anigana farxad bay tahay isbitaalka waxa weeyaan adeegyo fara badan oo shaqo ka socoto sababteeda in ilaahay nimanka aad aragtaan waxa weeyaan halka taagan amaanan iyagu lahayn anama yeelan karo waxaan filayaa siduuna ma yeelan karo waan ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan waxa ay qabtaan ee maalin walba taagan anigana sharaf bay tahay isduwaha wasaaradda caafimaadkana waxa weeyaan sharaf bay u tahay runtii maanta halkan waxaan ku la wareegaynaa qalab aad loogu baahnaa haday noqoto dawooyinkii iyo haday noqoto first aid kitkii runtii isbitaalka oo waa isbitaal la jaan qaaday xaaladda maanta jirta kulliina koraya horumar fiican sameynaya hooyooyinka isxilqaamay ee meesha fog nooga yimid alaabta loo baahnaa keenay aad baan ugu mahadnaqayaa runtii meeshii yacni waxay abaarimaad oran kartaa meeshii loo baahnay runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan kala wareegno qalabka iyo alaabtan wanaagsan yacni baahida weyn u qabnay ee isbitaalku baahnaa baahideeda lagu saleeyay
aan la soo xidheen in guddoolada ayadu waa aadna waydiiseen guddooladiina waa maxay maxaa baahi u qabtaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna runtii waa qurba joogta kale ee ay ka soo qaadeen Liverpool iyagana runtii waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka badan u geliyo runtii isbitaalku wuxuu u adeegaa dad aad u badan waxa uu haystaa culaysi aad u badan runtii wax kastoo nala talaa wax tarbayn weyn maaha markii koowaad waxna soo gaaraan maaha markii labaad waxna soo gaaraan maaha markii saddexaad waxna soo gaaraan mar walba qurba joogto iyo qalqal joogto Soomaaliland ba waxay nala dul taagnaayeen baahidayada iyo waxaanu qabno ayay nala ogaayeen oo nala dul taagnaayeen oo maxaa qabteen lahaayeen bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibad ba iyana waa mahadcelinayna marka labaad u mahadcelinaya shaqaalaha caafimaadka oo ah baalasha koowaad aan ku duulo oo hadaan la'aantood iyaga aanan haynin aanan socon karnayn oo aanan waxba noqon karnayn oo isbitaalkan laftiisuna aan waxba noqon karnayn qaranka Soomaaliland maanta waxba noqon karnayn waayo waa rag dhig u soo shubay waa rag maxaa la ugu soo jahaaday waa rag hadii habeen baa maxaa la yiraahdaa jiidii hore iyo tanba ugu jiray aad iyo aad iyo aad baan mar walba labaad mar walba ugu faraxsanahay shaqaalaha caafimaadka aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa hoggaanka caafimaadka agaasimaha isbitaalka iyo qurba joogta waxna gudoonsiisay jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland degmada gobolka Saraar